بيل سود وذا سو البوم قال كان يودي سكري وحنا قلنا يسني سن سومالي بوس تيف 24 تي في طبعا البرنامج كان وحنا كفر غيد دونا طبعا هدي اد سود افريكا جوكتو وحد ودي ار جروبي دونتا قبو اد وبان اد بان وحنا هنا فريت تنسو قد بينو لكن واكو قصبنا طبعا كفر افريكا وحي قليسا ستيج 8 وحليرا كورنتا دا مرحلة دا سديداد او اه اني مغنان دونتو طبعا لبقية 8 ساعة دود مالنكي سود افريكا يا وجهي سو تمر لان اد ودارن ايو لبا كورنتا لان اد وليدتو تاسو كان اقدي قبي اهام با ان دالك كفر افريكا وحيا ببادن او لنكا كان عسيقي لحريرا ايو لبا حافيسة دولدو ايغاركوت ساعدك ومشاقيان اما با اسكي حرمان با واحاها korontada iyo dabcan tamar dhalinta ayaa waxay ku baaqayaan in dadku ay generator iyo solar ay heli karaan iska kataan maadaama aan lugeyn ilaa ay si socod karto balse koonfur afrika ayaa rajaynaya ilaa 2024 inay koronto la'aanta habaacsanaan ka dareemi doonto dabcan warkan ayaa soo baxay markii isbuucaan dabcan wasiirka tamarta iyo korontada ninka lagu magacaabo Kosinsho Rama Boka uu sheegay wasiirada hortooda uu ka sheegay dabcan in South Africa ay wajahaysaa qabow aad u daran isla markaana koronto la'aan ay ka dhici doonto dadkuna ay u diyaar garoobaan sidii ay wajahilaayeen tan oo ka dhigan dabcan in dhibaato xoog leh imaanayso hadda dabcan isbuuc hore ayaa laga soo baxay South Africa 10 saacadood ayay korontada maqneynaysay taasoo lagu tilmaamay inay ku jirtay stage-ka 7aad meelaha qaar ee stage-ka 6aad ay ku jiraan balse isbuucan ayaa la filayaa in stage-ka 8aad ama marxaladda 8aad la wajaho taasoo ka dhibbadnaan doonto isbuucii hore oo ay korontadu maqneynaysay dabcan 8 saacadood amma 10 saacadood ba meelaha qaar hadda 12 saac ay maqnaan doonta inta badan dalka ayaa isku midka ahaan doono sida Qoteyn iyo Western Cape iyo Bloemfontein iyo Free State iyo meelahan dabcan Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka aadka u wajahaya dhibaatada koronto la'aanta maadaama inta badan Soomaalidu waxyaabaha ay gadaan ba ay ku lug leeyihiin korontada oo koronto la'aan ay shaqeyn karin ba tusaale markaan soo qaadano Soomaalidu mashiin laga gado koronto ay leedahay taasoo dhib ku ah deyn koronto jirin waxba laga gidi karin ba sida kaararka lagu hadlo iyo kaararka foojaha Bollywood lagu ciyaar iyo xitaa korontadaba sidoo kale inta badan fariijada waxay ku ridaan ayaguna way halaabi doonaan oo caanaha uu ka mid yahay waxaa la sheegayaa sidoo kale dabcan in warshadaha ama kambaniyada qaar wax soo saara sida rootiga la cunayo caanaha ayagu ayba diideenba in wax caana ay ama wax alaabtooda ay celiyaan maadaama aysan awood u lahayn inay celiyaan oo qaladka ayaga dhankooda ka socono oo ka socda dhanka korontada intaas ayaan la socodsiinayn aad ay u maasantiin saaxiibyaal sidaad ugu taxantiin Somali Positive warkii ka soo qornay arrimaha South African waan idin la socodsiinayaa aad aan u maasantiin.